madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland iyadoo uu madaxweynaha Mareykanka u diray waraaq uu ku ogolaanayo wax kasta oo lagu bedelan karo ictiraafka Somaliland. Haddaba ma ku guuleystay weerarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud falcelinta uu kala kulmay Washington maxay ahayd tallaabo nooceeya ah ayay Somaliland ka qaadi doontaa warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa ku baraarugay aqoonsigii Somaliland oo kaabiga saaran iyadoo oo aanay waxba ka qaban karin ama si qaadi karin tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagula dagaalamayo. Mareykanka oo kacdoonkan u siday calanka ayaa qorsheynaya dhawaan in uu ku dhawaaqo sidoo kalena waxa Somaliland ku soo wajahan wafdi heerkiisu sareeyo oo markii ugu horeysay imanaya kaasi oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha lagu kala bedelanayo aqoonsiga iyo diblomaasiyadda ay ku wada jaan qaadayaan dalalkani. Somaliland ayaa qorshaheeda hoosta ka wada waxaana ay ciyaaraysaa diblomaasiyad aamusan oo waxba laga ogaan waayay. Wareedyo xogogaal heshay oo madax bannaan ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayay markii hore la xiriiritaanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro balse ay u suuragali weeyday. Udayo badan oo uu arrintaasi ku sameeyay ayaa ujeedkiisa iyo qorshihiisu waxa uu ahaa inuu u soo bandhigo mowduuckaasi ka duwan oo uu kaga maarmi karo Mareykanka inuu toos u wajaho ama se u diro fariinta ay hadda villa Soomaaliya gaarsiisay Washington. Haddaba maxay ahayd waraaqdani maxaase ku qornaa oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga codsanayay madaxweynaha waddanka Mareykanka? Laba qodob ayaa ugu waaweynaa sida wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed xogogaal u sheegeen. qodobka koowaad ayaa ahaa in uu dekada Berbera iyo dekadaha maamul goboleedka Puntland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay Mareykanku inuu qaato. Hadda ma aha inuu saldhig military ka samaysto, waa inuu qaato oo ay hantidiisa ku biiraan. codsigiisa markii ugu horeysayba diblomaasiga kan ay ku soo afbeeshay wadadii uu raacay waxa uu ka bilaabay meel sareysa. waa ogolahay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, arrimahaasna waynu ka wada hadli karnaa. balse qodobka labaad ayaa ahaa Somaliland in aanu aqoonsanin oo uu ka laabto ictiraafka Somaliland kaasi oo haatan Mareykanka si weyn looga sugayo. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqdiisa ayaa waxa ku jiray erayo tiro badan oo baryootan diblomaasiyadeed ah taasi oo uu ku beerdulucsanayo madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump. balse markiiba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay falcelin aanu filaynin. Mareykanka oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud in wax laga weydiinayo waddanka uu madaxweynaha ka yahay balse Somaliland ay ka madax bannaan tahay aanuna ka talin. taasina ay tahay haatan mid adduunka oo dhami ka warhayo. inkasta oo aanay ka jawaabin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka, madaxweynaha waddankaasina aragtida uu ka aaminsan yahay aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn. waxaase ka hadlay diblomaasi ka agdhow madaxweyne Trump sidoo kalena la aragtiya oo afkiisa ku hadli kara. wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay waxana ay sheegtay Soomaaliya iyo Somaliland inay yihiin laba waddan oo kala madax bannaan, waxba aanay iska gelin waxna la iska weydiin karin. codsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay maararow iyo ismidaamin diblomaasiyadeed markii ay albaabada diblomaasiyaddu ka soo xirmeen Somalilandna ay kaga adkaatay. siyaasadda arrimaha dibadda ayaa uu samaysanaya rajo uu ku sii sugo aqoonsiga Somaliland ayay ku macnaysay waraaqda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump. xeelleerayaasha falaqeeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa sheegay in aanu codsiga Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugu qiimaysnayn Washington lagana hoos qaadayn dalabkiisa maadaama ay og yihiin inay marsada Berbera waayayaan haddii ay dhinaca Soomaaliya u janjeersadaan.